روي صوماليي وروي صوماليي على جيل أيو أنا ليلة كذي كده باك دوبا والله وبالله وتلاه خياحنا هذا يستان بوران كويس يستان هي نفتي من واد وايسان هدينا للشباب كيف قوي كيف هذا الشباب وراه الشباب دي جيسان نوبنان كيف هذا دلنا هذا كيف قوي ويسين دي جينا نوبنان على سبع سنة يا كوي ضعيف كها ابي مجيدنا ديلي ابي مجيدنا كوي ديلي اي على سبع سنة يا اني بين شيخ يا واحد دين يا حق مي على ردونتا اني بين شيخ يا واحد دين يا ما تشيل بنيكان مركان وكلا بنانا المها يبير مجيدة يهوانك إيو ضد حولالي ذا ومساكين تو بيرها طبعاً هي أي أيه جورع هل كهاد بوطة في كده هبين سد حالا بني بيكو جورع أو عيك بيانا الجريني هولجل سف بلارن كو صعدي واي عيد مدى الدولة دي يكو الديغان كو قادين وركا الشباب اسلام مركان او هركا عيي وقيب سمها حفيز كم دحوينها صوماليا ايارمها عيدا كالديغان كي لو يقانو مع وسليدا قيمنا ايكا هايين حلبانو يسراكيل كترسان عيدا كحوق قدالك اي ايمانت كل وريغين ديغان الدورة او دعدان كجين كوبيغا شبالة ايقو بالكهيرا deegaanada ay al-shabaab ciidamada kala wareegeen maanta waxa kamid ah Galacad, Beereyabaal, Jicibow iyo deegaanada kale oo muddooyinkii la soo dhaafay ay shacabka ku dhibaateeyeen ururka al-shabaab وقيبسمها حفيز كم مدحوينها واي قرب سعودين حلبانو يسراكيل عيدان ايا سعود ليركو سومري ودد اللاميقا يسكو حرت بلدوينة هلقن يبولو برتع intaasi kadib uu qaybsamaha xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee arrimaha ciidanka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay inta uu howlgalka socday anaga muddo aan isleeyahay dhowr cisho waxaan isu diyaarinaynay ama aanu kaymahan ugu jirnay oo baacsanaynay cadawga ummadda Soomaalida ila al-shabaab shalay ila maanta xilligan aan idin hadlayo ayaa howlgaladu si xoog ah u socdeen waxaana iska kaashanayay geesa kala duwan ayaa iska kaashanayay dagaalka ciidamada ilaalada deegaanka ama macawisley loo yaqaano oo runtii xaqiiqa marka laga hadlo gruufta ay ku shaqeynayaan iyo wadaniyadda ku jirta iyo siday uga fakarayaan dalkooda inaan cadaw haysan ayagoon gaadiid haysan ayagoon raashin iyo xuquuq haysan waxaan leenahay ilaahay baa idinka abaal mari doona allah subhanahu wa ta'ala ayaa idinka abaal mari doona dadaalka iyo wadaniyadda iyo Soomaalinimada aad ku shaqeynaysaan sidoo kale waxa uu faahfaahin guud ka bixiyay howlgalka deegaanada ay ciidamada kula wareegeen iyo halka ay hadda sii baxsanayaan waxaan ka soo bilownay howlgalka meel la yiraahdo Mir Khooley iyo meel la yiraahdo Feerfeer iyo dhulka aad uma kala garanaya kayma halkana ma suura gelin in maxaan ku iraadaayay uma suura gelin inay iska keen caabiyaan xitaa uma suura gelin haddana baacsigooda weli ciidamadii ilaalada deegaanka waxay sii baacsadoo waayaan dhulalkaas maxaa la yiraahdaa cabdi cagweyn miyaa la yiraahdaa
كيما هاسي سكولا مغيين وعلى سبع سنية كوي ضعيف كاها برمجيدة ديلي برمجيدة كوي ديلي أيا على سبع سنية إني بين شيء واحد ديلي حق ميا لردونتا إني بين شيء واحد ديلي ما تشرب ديغان markaanu kala banana ilmaha iyo birmageedada iyo haweenka iyo dadka xoolaaleeyda oo masaakiinta beeraha tabcanaya ayay gowracaan halka aad buurta afkeeda habeen saddexaad laba nin bay ku gowracay oo waxay ka biyeenaan la garinay kuwaas uu dhamaaday waqtigoodii waxaan ummada Soomaaliyeed ku codsanayna ama aan u soo jeedinaya war waqtigoodii uu dhamaaday وعلى شيء يكون في عندما تيجي تقول سنة يه هكودن بابين آخرين هكوا هينا الدون كنا دمير كون يودمان يودمان دمير كون أنا حقيقة إذن شيء علم دين هو يمغلى ساي وعبادة دجال كالشباب اللي يقولك عبادة وين ورد على آخر الجس كيريش الأكيس وادم بداف كيريش oo adduunka aad ka helayso maxaan ku yiraahdaa sharaf aad ka helayso oo cadawgii Soomaaliyeed oo dadka dilaya aad meesha ka saarayso waxa ku dhimanay maxay yihiin war qof kasto Soomaaliyeed ha ku dhirido qof kasto Soomaaliyeed ha ku dhirido ugu dambeyn waxa uu fariin u diray dadka wali ku dhaqan deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan isagoona si cad u sheegay in Al-Shabaab iyo dadka ku agnool ay isku mid yihiin isla markaana ay si isku mid ah ula dhaqmi doonaan aan rabaa hadalkayga inaan ku soo xiro horena waa idinku sheegay war hooy Soomaaliyeey war hooy Soomaaliyeey ala geelay iyo ana leela jeeday iyo u dhabaaga dhuba wallahi oo billahi oo talaahe riyaa xunaad haysataan buuraha aad ku haysataan iyo naftiiba waad waayaysaan haddeenna Al-Shabaab ka fogaad ka fogaada Al-Shabaab riyaa ka fogaada Al-Shabaab Al-Shabaab dhiigiisa noo banaan ka fogaadaan dilana haddii ka fogaa weysiin dhiigiina noo banaan howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo horey fariin ugu diray u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidanka deegaanka dadka ku dhaqan ee deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab sidoo kale howlgalka waxaa barbar socda duqeymo ay fulinayaan dawladaha ka caawiya dhanka cirka dawladda Soomaaliya